maxay haweenku amaba dumarku iyagu dhibana ugu noqdaan kala tagii amaba furniinkii qoysku markuu dhaco? Walaahi wardaay, horta dumarku mar walba waa way nugul yihiin iyagu, raggana way ka nugul yihiin. Dhibtu si gaar iyaga u taabataa qoyskooga markuu burburo. Sidoo kale iyadoo gabadhii la dhiban dhibaatadii uu ninku kusoo sameeyey caqabadihii nolosha laga yaabaa inay labo sano iyo dheeraad gurigeeda ka dhex ooyeysay furniinkan inuu gurigeeda dumo maaragtay xal u aragtay ugu dambeyntii oo caqabado badan u soo martay haddana bulshadii bay kala sii kulmaysaa dhib. Markuu furniin dhaco heblaayo ma kala tagtay ninkii ahaa. Ma jiro qof gabadhan wareysanay odhanaya maxaa gurigaagii aad uga keenay furniinka, muxuu kugu sameeyey, maxaad ku qabtay waayo gabadhna gurigeedii iyo nolosheedii iyo qoyskeedii intay si yaro yar iskaga furto oo u burburiso bannaanka ma mari karto. Xataa hadday dhacdana waa 2-3-4. Marka gabadhi waa waalidkii oo kale islaamiya jaarka cid waliba waxay ka odhanayaan gabadh gurigeedii soo burburisay. Ma jiro qof nolosheeda si dhiibli u wareysanaya. Qofka odhanaya maxaa keenay caqabadaha gurigaagu inuu bal wax yar nooga taabo qofka odhanaya ma jirto. Marka dadka iyagu aan ogeyn nolosha dhabtaaye labada qof lamaanaha soo kala dhex martay ayaabaha gabadhii eedi la saaray la odhanaya caruurtaada wadata ma aragta nin kugu ogolaanaya ma jiro. Waa lagugu nacayaa nin kula heshiin maysid furniin uunbaad noloshaada ku jiri ubadkaaga waxaad bari doontaa sida la ysku furo. Marka gabadha cabsi baa la sii gelinaya iyo warwar. Cabsidaas maxay ka qaadaysoo kale? Cabsida waxay ka qaadaysaa guur kale oo la guur kale baa ay caqabad kaga sii noqonaysaa. Ayo gabadhi cabsi iyo warwar baa ku beermaya ubadkeedan bisaa u eegaysaa. Waxay leedahay ubadkan aabo kale haddaad ula tagto waa la guumaysanaya baa la odhanaya. Ninku kuma faraxsana anigu qaarba islaama qaarba iskoodna i dhigayso anigu hebeen laba caruura laygu safrayo macnaha ninna waan kula joogi waaye. صدح من كم كتجيو ساسان كن نقضي مركا قبدي نفسيا أيو دي منسى كور كل بعد كم ديره نيسو عبسي بقول سهل كان إيه جسا هاي صورنا سا نينك عاد عقبدي هي هراء كجت مين ولا شيء تاعن أي أمد أنت كو كل في سين كن نقطة أما قبدي تسوق قشة ماركتي نولو شيء دي استرس يمكن كوا حشرة هبلو سوشيال ميديا كشرو ما أما مركا وري لقبي جرجو قصي دورسون فري ما أنا تلفر مقالة قلم ماركتي waxaa soo bulshada qayb ka waayo gabadhi cadaadis weyn baa la saaraya dhaliishii iyada la saaraya caqabadihii gurigaas ku burburo dhan iyada ma aragtay dhakada laga saaraya guurkii labaad ay u sii diyaar garoobi lahayd waxaasaa kugu dhici doonada siday sii ogyihiin qadarta ilaahay ayaa lagu odhanaya waxaasaa kaaga dhacaya ubadkaaga nin ma haysano kuma faraxsanaanayo ninna kugu hayn maayo saddex caruura hadda waxaa laga yaabaa inuu qof fiican u kafaalo qaato iyadii ubadkeedaba maaragtay qofkeeda hore uga fiican inay heshaba marka cabsidii lagu abuuray hablihii mabaynantii cabsidii lagu sii abuuray waxay kalifsa inay confuse ku furto inay gabadhan deetay nafisaad u timaado social media oo kuwaa nikinayo oo kuwa waxay doonaan ku hadlayo oo ka social media hadda marka taasi dhacdana waxaa la odhanayaa maaragtay heblaayo way carmilaynaysaa waxaanay samaynaysaa ninkiiba soo furo dad hablihii oo dhali looga dhiga waxa la odhanaya gabadh horta marka la furo ragguna way dhahdaan wallahi su'aasha way la weydiiyaa inaad ogtihiin in kala ma garanay haa waxa la yiraahdaa horta inantu marka la furo ay gurigeeda iyo ninkeeda kala tagaan maxay magaalada u gashaa maxay u gashaa waqti la isweydiinayo haa raggii xataa su'aasha iyaga isweydiiyaba waayo way nagu yartay gabadh inta guinta la furo gurigeeda iyo nolosheedii wadkeedii si hoos ahaan u haysato aan la arago maaragtay aan la ogeynba xataa inay ninkii kala tagaan way yartay xataa tii kalarkeed haysatay maalinta saacadaysa marka ma la odhan karo dumarku iyaguga yacni dooranaya inay nolosha mar labaad sameeyaan dehay noloshii bulshadii baa ka qaybo gabadhii marka halkan ma aragtay markuu furniin dhaco la ogaado sababta uu inuu ninku leeyahay waa inay dumarka dhiirigelin naga helaan waa inaan inantii lagu yiraahdo hays dhiibin noloshaadu daa yar tahay ubadkaaga haddii ninku kugu soo biilinayna si qurux badan u hayso haddii uu kugu dayacayna u shaqeyso laakiin ragga laftirkooda miyaan iyaga yacni aan iyagu caqabadaha la kulmin in lagu dhaado kale dayac baa tahay adaa qoyska burburi iyaga laftirkooda isagu laftirkiisa bulshada dhibana uma noqonayo waay gabadho kaliyata loo leeyayada dhibana horta taas weyn iska wada ognahayo ninku markuu qoyska burburiyo ma jiro nin qirta inay xaggiisa ka timid waxaan ku cadaynaynaa horta anigu qisooyin badan baan arkay wax badan loonu soo joogayo kiisaskaasoo kale kiiskii uu sameeyey isagu ay ka soo go'day ayaabuu waxa ugu yar maaragtay qoranaya waxa weeye
ميرت حبو مقرنة يا قبلة لكن وح وير وكل شيء قا وهدول هذا قبلة ويفي عنا وإذا صار من نقطة مسح سين نقطة هذا وح لقي عبا نكاسي كل عقبات ذي قبلة سكو هاي صو إنه تو ما تشي نسق يدو سمينة إين يدو عبو سمينة يا يدو أفلقادو سمينة يا marka iyaga wadadii ninkii uu ku dooday hadda waa laga gardaraba iyaga wadadii u sii fayay ay arriyadii rumeynaya hay marka caqabadahaas walaahi way jiraan waxaan rajaynayaa inaynu ka gudubno hablahana marka la soo furo oo furniin ku dhace la ogaado waliba ag la ogaado inuu kiiska ninku lahaa ma aha hablaha inaynu caqabadinagu ku sii noqono oo inuu qalbiga ka sii dilno waa in inanti la soo dhiyo la soo leeyahay hay sidiibin way la dhirigeliyaa way inaynaga motivation naga helaan ma sha Allah soo dhawaada لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوريكا حفيسكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121